nimankaan aniga waaa kusafeeyaa nimankannaadiidka nimankankarijtaa inkastoy hadda ay wadarkadhigaan dilkii qokrabnqofwalba dilaan laakiin dad gaara raasajireen dowlo magac daloa laakiin dadka waxadhaca keena ma kala reebad wawaxaygalaaaayanin qof kastoomuisomalgaamarka suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada muqdisho uu kamid yahay suuqa bakaaraha mudooyinkii ugu dambeeyey waawax iska caadi ah ka noqday iibinta raashinka dhacay oo laga soo dejiyay dekeda iyo goobo kale oo gudaha dalka ka mid ah isla markaana ay gacanta ku haysa dowlada federaalk ee soomaaliya wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk soomaaliya jibriil cabdirashiid oo la hadlayay isla warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ganacsato badan oo kuwa soomaalida ah ay dhaqan ka dhigteen in dalkaay u iib keenaan raashin dhacay isla markaana ay ku dhex farsameeyaan gudaha magaalada muqdisho iyaga oo ka saaraya jabaanadii markii hore ay ku jiran raashinkaas deetana ay ku bedelayaan kuwo cusub kuna qonayaan magacyo iyo taariikh cusub si ay dadka ugu qaldaan wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa farta ku fiiqay suuqa weyn ee bakaaraha oo uu sheegay inay tahay halka ugu badan oo ay ka socto farsamadaasi musuq maasuq ah dadka soomaaliyeedna lagu qaldayo waxa uu tilmaamay inuu tegay suuqa isla markaana ay beegsadeen baqaaro iyo goobo kale oo lagu diyaarinayay raashinkaasi dhacay ee dib mar kale jawaano cusub loogu shubayo sida burka waxa uu sheegay shakhsiyaad ka mid a kuwa ku foganaa falkaas inay gacanta kusoo dhigeen deetan a horgeeyeen hay-adaha garsoorka si xukun loogu rido wasiirka ganacsiga eye xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay katarta ururka al-shabaab katar ka weyn in ay ku dhaqmayaan ganacsatada qaar ee soomaalida maald aniga ananoo wasiirkii ganacsigahan bakaara dhex tegay inta laisoo sheegay bur dhacay oo la shiidayo ayaa informatasoo siiyey keyrasiytaliyaha booliskaowaeey meel noocajirto taliyaagobolka horesiwat meeaategnaybuhadaad aragoiatwaxaa lagu qorayaa burkaas inuu meeshii dawladii soo saartay uu kasoo baxay tusaale ahaan maa w waxaana laga yaabaa inay nayiin barazil u ka soo baxay burka in la yidhaahdo marka diyaaraa atay soo qaaa ataa kama soo gaarsiin karto nimankii waa soo xirxirnay waxyaaba ajiibka oo ooo ninka aan nin kamid a aan wareysana war waaan islaan ma tidmiyaa marka ah shacabkasaan ugalaysta markaas w dadka kama gadnee foorarooyina basan ka gadnaa dheh oyba daaooradii waa meeh n ninki danyara ahaa iyo ninkii saaba wa ka unay marka niankan aniga waa kusafeeyaa niaka naadid niaa kwaria a in kastoy hadda ay wadarka dhigean di qo abqofwalba dilaan lakiin dad gaaay raaaee dl maga dalh لكن تتك واحد عكينا ما كان غريب تتك وحي وحي جلافنا يان قف كستوس موادنا سومالي هذا جلافنا يان مركا وحان وحان جعلان له إني أنا فهمان تتكاس تتكاس اه محكمة على السعر والحكومي وحكوميه طبعا أنا يعني هيرلان تكوري جني يجا مرسي أبراعي لوكو طلق عليه مركا وحياة بحد دعاي وحسود الكلي وحي كل عن بقارة أي كجيران دوين كلا كينا وحي كل عن فرمشياش أي كجيران مركاسة حلا جابين dunida dowladaha waxa ay koontaroolaan wax waliba oo soo galaya gudaha dalka balse soomaaliya oo weli ku jirta marxala dib soo kabasho ah waxaa jira dayac fara badan taasi oo keenaysa in dalka ay soo galaan waxyaabo khatartooda leh iyo kuwo kale aan hubintii dhabta eed lagu sameynin dowladda federaalk ee soomaaliya waxay leedahay hay-ado kala gadisan oo howshaasi qaabilsan wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayardhowrka hubinta badaacadaha ka soo degaya dekeda iyo garoonka balse mararka qaar waxaa soo baxaya kiisaska noocan ee la xiriira in bulshada loo hoos qarinayo raashin qurmay oo dheydkooda ama taariikhdooda horu u dhammaaday misna u dhacay dhakhaatiirta soomaalida ayaa geestooda sheegaya xanuunnada faraha badan ee bulshada soomaaliyeed la daalaa dhacaya inay sabab u yihiin waxyaabaha dhacay ee dalka ku soo qulqulaya deetana dadka cuno ahaan ay u adeegsadaan abka dahbalas oo lagugu sameeye habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil groub adigoo isticmaalaya abliksinka dahbalas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa kukaydso bka uu carisankumaamulankaroa